waxaan markaa raacin lahayn maadaama arrimahan ay yihiin arrimo miisaan badan oo wixii waa inoogu soo celceliyay dhowr qodobo ku saabsan meherka iyo mutcadan ilaahay uu sheegay si ay kugu sii iftiinto. Markiisa hore, meherka tilmaantiisa waxaa la yidhaahdaa ciwaadun fi nikaax. Marka la isguursanayo, waxa uu ninku bixiyo weeye oo cawradeeda uu ku xalaashado gabadha, ilaahayna hibe iyo cati uu ku tilmaamay, wax lagu maamuusayo dumarka. waaatu nisaa saduqaatihinna nixla, waa caiyo, waa deeq wanaagsan oo xalaala dumarka siiya buu ilaahay amarkaasina uu dhacay. Si kale kolka loo eego xigmadiisa waxaa ka mid a annahu yushciru bisidqi ragbati rajuli fi zawji, wuxuu ka turjumayaa inuu ninkan ooridan guursanaya guurkani ka dhab yahay iyo inuu siyeelyeelayo. Marka la ydhaha soo shub intaasoo kun oo dollar ama intaasoo geelo meherah, ayuu warkiisu kala baxayaa. Hadduu yahay mid iska aanay waxaani ka dhab ahayna huluuluhu galaya u libdhaya, ninkii kalena wuxuu ku dhiididuu soo shubayaa. intuu noqon karaa intiisa u yari, aqallu mutamawal buu noqon karaa, wax maa laga dhigta inta u yar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii wuxuu ku yidhi waxaaska u meherinay iltamis walow khaataman min xadiid, orod meheruunin inta u raadi mar haddaynu meherinayno fargal dahabana ha ahaadee, fargal xadiidana ha ahaado, fargal bir ah, faraatina dadka qaar baa yidhaahdee, bahalkaa gacma faraha la gashado oo xadiid oo bir ah intuu noqon karaa dee wax aada u yar buu noqon karaa, oo laga yaaba hal dollar inaanu gaari karin ama nus dollarba noqdo. waxaynu taa uga jeednaa dadka qaarkood baa ka dooda kitaabkan qur-aanka ah oo dumarka qaarkood ay qabsadaan ay idhahdaan ha laygu meheriyo. kitaabkii qur-aanka ahaa misxaf ha laygu meheriyo, way ku mehersamaysa. misxafka imise dollar baa la siiyaa? saddex, afar, shan dollar baa la siiyaa si uu kala wanaagsan yahay. waad iibsan kartaa, lacag baana lagaaga iibinayaa. meherku sidoo kale axkaamtiisa waxaa ka mid a manfacana uu noqdaa, sidaa uu maalka u noqdo dheefna uu noqdaa dheef. inantii waxaa lagu meheriyey inuu ninkani qur-aanka baro, siduu nebiguba ugu meheriyey calayhi salaatu wasalaam, usawijuka haa bimaa macaka min alqur'aan, inanta waxaan kugu guurayay buu inaad barto qur-aanka taqaano. dekaash maaha, laakiin waa cilmi. nebi muusena muxuu ku guursaday inantii alcabdu saalix, addoonka wanaagsan uu dhalay, suuratu qasas ilaahay uu kaga warramay, inii uriidu aan unkixaka ixda ibnatayya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, sideed sano ilaa toban sano ii shaqee. adhi raacnimada manfacada adhiga uu raacayo xoolaha jirayay ayaa meher u ahaa inanta. marka labadaba wuu noqon karaa. meherku intiisa badani xad ma leh, lababa uu halka iska hesho waa magaalo, laba waliba iyaga caafimaadkooda oga, laakiin inay inantu aada ugu gejisa inanka maaha. waxaa mudani meherki iyo maalka maaha, waa ninka. marka hadday nin wanaagsan oo ku filan hesho, waxba inay dukaan ka furataa oo ay maal ka raadisaa arrin buuran ma ah. cumar bin khataab baa ka dardaarmay, horta inuu dee badan karo qur-aankuba uu sheegay oo aataytum ixdaahunna qintaaran, idinko ka qaadanina buu ilahay waxaa dumarka siiseen haba badnaado maal badan bahaada, qindaarku waa xoolaha badan, ha kulli xal jeclaadina kol haddaa ku heshiiseen sii. laakiin cumar iyo caaisho iyo way ka dardaarmayeenoo cumar wuxuu lahaa meherka ha qaaliyeynina, qaaliyeyntu hadday khayr leedahay nebi maxamed baa wax badan ku meherin lahaa hablihiisa iyo xaasaskiisa. caaishana markay ka dardaarmaysa waxay lahayd 12 waqiyadood oo dahaba iyo badh ayaa u badnaa meherkii xaasaska nebiga iyo ubadkiisa. markaan aada suuqa caalamiga hadda eegta fidada waqiyadu intay maraysad bedasho 250 dollar meelaha waa noqon karta, kii laynagu ibtilaya dollarka markaynu rogno wax badan ba maaha, 200 dollar wey. marka inamada waxyaabaha guurka ka hor joogsada waxaa ka mid ah marka lacag badan la weydiiyo dahab badan ayuu qofkii odhanaya iskaba bixin kari maysid. meherku noocyuu leeyahay, musamaa wa gayru musamaa, mid la magacaabay iyo mid aan la magacaabina waa inagan arkayna.
وحكالون نقضى معجل ومؤخر مثل قدمه إيا مثل دبنه مكمل ومبعض مثل لما يسترى إيا مثل بران ألكنا ينقب وقنايا سيدا أسل كمهرك وإن لقدمه صومالي دا أسل كيد وحوية مهرك إني أماهدان ويدومرك كأماهدان سوساما أسل كحق شرعي وحوية إن لقدمه هدان لو قدمه إن بر لو قدمه أوريدا نبي محمد عليه الصلاة والسلام من أنت سي قالي قاهيد يا فاطمة مركو إن أديرك علي وجوريي وحرب المهرك برص وصينا ده وحبا ما هيب والرجس أجا وحو كويدي ما درعك الحطمية قلب كي ما جعل أورنتي رياض دجال كات كي جشان شرتي ويا لا برد هذا بسيب بسيب لا والله عاد صدقوا إن تسيبوا بدو ذكرى نب ماله aan taasna marka waxay tilmaamaysaa dhaqankeena inaan wax ka bedelo salafku waxay ku dadaali jireen inay u wada qadimaan habeenka arooska marka tan la iska amaahanayo ee ingeega loogu xiray ruuxi dumarka ahaa marka la furayo la soo hadal qaadayo ama marka la dhinto sax ma waa deyn ruuxi ka maqan adigana kugu maqan marka waxa haboon inay deyn baxdo sikadiina way marinaysaa adeey ee ruuxi dumarka ay ka qaadan weydan ninkeedo maal qabeen sanad walba saka ku waajibaysaa afartanka sanadood ee meherka ku leedahay haduu saka gaaro afartanka baa laga jaraya sakada marka kolka u dambeysa la siinayo la dhaxlayo waxa la leeyahay afartankii sano de $40,000 baad lahayd sanad walba intaas ka go'ay masaakiinta loo shubo sakadii waa marinaysaa marka in la ilbaxaa waa muhiim meherku muxuu ku sugmaa saddex arimood mid uu ku sugmaa in loo magacaabo uu ku sugmaa waa kan quraanku sheegay iyadoo la magacaabin ba inay galmo sameeyaan uu ku sugmi karaa waxa saddexaad uu ku sugmi karaa iyadoo midkood inta labadiis qabay waxaad isweydiinaysaa garanay hadii wax loo magacaabay uu sugmaydee laakiin iyagoo iyadoo waxba la magacaabin haday aqal galeen ama uu dhintay maxaa sugmayade ilaa labada sheegin tiradiisii waxa sugmaya ma yusamma bi mahr al mithl waxa lagu magacaabo mahr al mithl mahr al mithl waxa weeye asaageeda ama dadka la ayniga ah ama ehelkeeda waxa lagu meheriyo 10 halaad 5 halaad 100 garaam ayaa sugmaya sixir suuq soomaad baqal waxa laba sixir suuq bay leeyin sixir suuq inantu ma inanba ma carmalba ma tuweynba wa intaas ba la leeyin kaasa sugmaya صدح رامضون بقصك بياس سدا إلهي بقرآنك وكشاقي وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض سويدين كان سدح مرأي سوق الموضي ميدا حشوني حوق قادي سنبول هاي رتمرك مركة أو متكود انتين مهركي سوق بيانا حتى هذان كل كيور الله مقعابين ومسلا إجماعة أن يعني لا هذا أي اتفاقة فرق بعض الحياة إجماعية اتفاق فوق هذا يسكوا فقين مهركة محاردة وحاردة كرف رقاك كستو حقي إذا كتم هذا kala tagu haduu xaqeeda ka yimid midalan way gaalowday ama iyadoo gaal ahayd ba islaamtay ama inkastoo taa dood ay ka qabaan culimada qaarkood ama ceeb ay yeelatay ceebihii lagu fasaxan jiray naqadir ba ku dhacdo ceeb ba ka timi xaqeeda barastii judaamkii junuunkii waalidii wixii noocaha aydiskii waxaas lagu kala tagi karo markaana uu dhacaya tanaasul ba iman kara waxyaabuhu meherku ku dhacaya tanaasulka ka mid ah iyadoo deyn ahaan ugu lahayd bay tiri wadanka daayay hiba ka mid ah hibo hibadu waa iyadoo haysay ku celisay way kala duwan tanaasulka iyo hibadu deyn bay ku lahayd markaa way ka saamaxday tanaasul baa la yiraahdaa hadii ay iyadu haysay u celisana waa hibo khuluc baa ridi kara meherka khuluc khulucaas waxa weeyaan kii aynu soo maraynaa dalqadii ay ibsatay laakiin intan oo dhan waxa shardi ah inay qaangaar tahay miyir qabto rashiida tahay rashiidadu waa maxay waa qof si fiican wuxuu maamuli karta oo aan degan degan ahayn dadka qaarkood baan kala garanay dollar iyo dirham iyo geel iyo ari oo raggu khaldi karaa taasoo kala saamaxaadeed socon mayso